Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Prednisolone, daawadan prednisolone, daawadan waxay ku timaadaa kaniini, tablet, sharoobo, syrup, cirbad, injection, gojo, drop. Indication or principal uses: isticmaalka daawadan prednisolone waxaa loo isticmaalaa xaaladaha kala duwan ee xanuunada sida xasaasiyadda, allergicada, neefta, asmada, lafa xanuunka, inflammatory, kansarka, cancers. Badnaashaha qiyaasmiga ee kor u kaca dhiigga, high blood pressure. Dosage-ka qiyaas ahaan ee laga qaadan karo daawadan waxay ku xiran tahay nooca ay tahay daawada iyo qofka la siinayo, waxaana laga isticmaali karaa 4 mg, 10 mg, 15 mg si bukaanka qiyaasta ku habboon lana soco warqadda ku dhex jirta daawada. Side effect: dhibaatada ka dhalan karta daawadan prednisolone waxaa ka mid ah labalabo, nausea, intaas oo keliya ayuu ku eg tahay. Haddii uu waqti dheer uu isticmaalo qofka daawadan, waxaa ku dhalan karo khataro kala duwan: inuu hoos u dhaco lafaha, bone loss, caabuq ku yimaado qamirid ah ee yeast infection la dhahayo. Daawadan waxaa loo isticmaali karaa hooyada uurka leh, balse haddii ay xilliga hore oo uurka aada u isticmaali wayso ama isticmaali karto in ay qaadato tiro badan oo daawadan, waxayna waxyeelo u geysan kartaa canuga caloosheeda ku jira hooyada. Contraindication: lama siin karo daawadan qofka isticmaali kara daawadan waxaa ka mid ah qofka inuu qabo xanuunka sida sokorta, diabetes, dadka kolestaroolka qabo oo aada u sareyso high cholesterol, dadka dhiiggoodu ku yar yahay botulism-ka oo loo yaqaano low potassium in the blood. Halkan ayaan ku soo koobaynaa cashirkeena. Wabillaahi tawfiiq, is aragti dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.